بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود وذا مودل أكاديمي صومالي. إن شاء الله وحين قادم دورنا عشرة ديني تحنها أها، خاصة وحين قادمنا ما تدر يقانو Human Anatomy. عشر كلمة تحكو سبزي هاي Terms of movement. معناها waxay la dhigan tahay erayada ama tibxooyinka dhaqdhaqaaqa. Hadaba erayada dhaqdhaqaaqa maxaa laga wadaa? Wax kale ma aha. Si fudud haddaynu u qeexno, waxa aan baranayna waxa weeye qaab dhismeedka jidhka. Qaab dhismeedka jidhkeeni markii la dhaho sidaad ogtihiinba waa la dhaqaaqaa, waa la socdaa, gacanta kor loo qaadaa, gacanta hoos loo dhigaa. Sida awgeed dhaqdhaqaaqa jidhkaagu uu samaynayo markii la joogo oo la baranayo qaab dhismeedka jidhka, yacni aan ka wado maadada anatomiga markii la joogo, waxaa jirta markaa erayo u gaar ah oo keli ah loo isticmaalo dhaqdhaqaaqa qaab dhismeedka jidhkeeni uu samaynayo. Haddaba dhaqdhaqaaqa jidhkeeni uu samaynayo ayaan halkan ku baranaynaa insha allah. Haddaba haddaynu kusii socono casharkeeni, insha allah barbilow ilaa bardhamaad waxaynu soo qaadan doonaa sawiraan. Sawiraanta marka waxay inoo fudaydinayaan jidhkeena qaabka uu u samaynayo dhaqdhaqaaqa. Haddaba sida aad sawirkan aad ku aragtaan, waxaad ku baranaysaan sawirkan waxa loo yaqaano extension iyo flexion. Extension iyo flexion markii la joogo oo yacni loo isticmaalayo dhaqdhaqaaqa jidhkeeni uu samaynayo waxay leeyihiin macniyo kala duwan, walow macno gaar ah u bataan, laakiin macnahoodii uu kala duwanaan karaa qaabka ama meesha loo isticmaalayo ayay ku xiran tahay. Haddaba hadal yaanan idinku sii daalinin, haddaynu sii gudugalno maxaa laga wadaa flexion, sidoo kale maxaa laga wadaa extension. Wax kale ma aha, lugtaada oo fidsan markay sidan tahay, sida normalka caadiga markaad u taagan tahay, lugtan markay sidan ay tahay waxaa loo yaqaanaa extension baa loo yaqaanaa. Sawirkan hadda kama hadlayo sida normalka markii loo taagan yahay, laakiin waxa weeye sida normalka hadii loo taagan yahay extension baa loo yaqaanaa. Lugtaadi oo sidaa u fidsan unbaa tallaabo xagga hore u qaaday, oo yacni way fidsan tahay lugtaadi, meelna kama qalloocsano. Gacantaadi oo sidan u toosnayd unbaa xagga hore loo bixiyey, maxaa loo yaqaanaa flexion. Haddaba extension waxaa laga wadaa haddii jidhkaaga qayb ka mid ah oo toosan, yacni qayb jidhkaaga ka midka ah iyadoo aanan la qalloocinin, haddii xagga dambe loo bixiyo dhaqaaqa uu xagga dambe looga bixiyey magaca ay yeelanayso waxa weeye markaa extension. Haddaba gacanta haddii sida normalka ay iska tahay waxaa loo yaqaanaa extension baa loo yaqaanaa, taana maskaxda ku darso. Haddii laakiin xagga dambe loo kaxeeyo waxaa loo yaqaanaa extension baa loo yaqaanaa. Lugtaadi yacni xagga dambe tallaabo u qaad, haddii xagga dambe tallaabo aad u qaadid waxay la dhigan tahay tallaabada oo loo yaqaanaa extension. Haddii booskeedii aad kusoo celisidna waxaa loo yaqaanaa extension. Laakiin flexion hal macnuun bay qaadanaysaa oo ah gacantaadi oo toosan haddii xagga hore aad u bixisid, ama lugtaadi oo toosan haddii xagga hore aad u bixisid waxaa loo yaqaanaa flexion. Haddaba waxyaabo kale oo muhiim ah laakiin casharkeeni maanta aynan ku jirin ayaa halkan ku qoran, oo ay la dhigan tahay waxa loo yaqaano shoulder joint iyo sidoo kale waxa loo yaqaano lower joint, yani sorry waxa loo yaqaano hip joint ayaan ka wadaa. Haddaba upper limb ama lower limb maxaa laga wadaa? Upper limb waa addimaha sare, waa gacmahaadi.
lower limb waxaa laga wadaa addimaha hoose labadaadii lugood ayaa laga wadaa. Haddaba shoulder joint maxaa laga wadaa? Shoulder joint jumlada aan wada akhrinay wuxuu leeyahay marka flexion-ka iyo extension-ka upper limb-ga ka dhacaya, yaani addimaha sare ka dhacaya, dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan addimaha waxaa weeye isgoyska loo yaqaano garabka ama shoulder joint, waayo halkan unbaa laga dhaqaaqaya. Gacantan haddii xagga hore loo bixiyo ama haddii xagga dambe loo bixiyo, meesha dhaqaaqa laga sameynayo waa isgoyskan. Isgoyskan waxaa loo yaqaanaa shoulder joint ayaa loo yaqaanaa. Haddana wuxuu kuleeyahay flexion-ka iyo extension-ka ee addimaha hoose ee loo yaqaano lower limb-ga wuxuu ka dhacayaa buu kuleeyahay hip joint, yacni isgoyska loo yaqaano misigta. Misigtan waa xagee? Waa halkan marka, waa meeshaas ka dhacaya marka. Jointyada cashar gaar ayaa lagu bartaa, muhiimad saa ah inuu malaha, laakiin waa inaad fahantid extension iyo flexion. Allahu mustacaan. Haddaba haddaynu kusii socono sawirkeeni labaad, weli waxaynu aragnaa waxa loo yaqaano flexion iyo extension. Casharkeena bilowgiisa, yacni sawirkii ugu horeeyey, waxaan idinku iri extension iyo flexion macnayo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa. Haddaba macnaha halkan ku jiro oo hadda aan ka wadno extension ama flexion uu ka duwan yahay macnihii hore oo aan u isticmaalaynay, si haddii loo eegana way isku dhow yihiin. Haddaba flexion waxaa laga wadaa gacantaadii oo toosan ayaad qalloocaysay markii hore, way iyadoo fidsan unbaad xagga hore loo bixiyay, taa waa hadal kale weeye. Laakiin hadda waa maxay? Qayb baa la qalloociyey oo xagga hore ayaa loo qalloociyey, waxaa loo yaqaanaa flexion baa loo yaqaanaa. Haddaba haddii sida normalka aad ku soo celisid, waxaa loo yaqaanaa extension baa loo yaqaanaa. Waayo markii horeba waxaan idinku yiri sida normalka gacanta waxaa loo yaqaanaa, baan idinku yiri hee extension, isla intii unbuu inoo macnaynaya. Haddana lugaha u imow, lugaha markii normalka sida caadiga iska yihiin, waxaa loo yaqaanaa extension. Laakiin lugtii oo dhammaystiran oo toosan xagga dambe looma bixinin, laakiin waa la qalloociyey oo lowga ayaa laga qalloociyey. Marka oo kale waxay noqonaysaa markaa flexion. Laakiin haddii iyada oo saa u taagan un xagga dambe tallaabo loo qaado oo yacni saan oo kale laga dhigo, marka oo kale lama dhigi karo, waa flexion oo excision bay ka noqon. Laakiin hadda halkan ayaa laga qalloociyey, intaas ugu kala duwan yihiin. Haddaba flexion iyo excision haddii macno, haddii aan u sameyno macno aan ku aqoonsano afkeena hooyo, waxaynu ku dhihi karnaa flexion waxaa weeye waa qalloocin baan dhihi karnaa, waka waa qalloocinay. Extension waa maxay? Waa fidin, waka waa fidinay, waad aragtaa, waka waa qalloocinay, haddana waan fidinay, waka waad aragtaa. Intan kale waa maxay? Waa jointyadii aan idiin sheegay weeye, yacni flexion-ka iyo extension-ka. Gacanta forearm markii la dhaho waa gacantane, wuxuu ka dhaxyaaba lagu leeyahay elbow joint. Elbow joint waa halkan isgoyska loo yaqaano marka xusulka ayuu ka dhacayaa dhaqdhaqaaqa. Markii la dhaho dhinaca lugahana, extension-ka iyo flexion-ka, wuxuu ka dhacayaaba lagu leeyahay knee joint, isgoyska lugaha, waa ka halkan ka dhacaya. Muhiim inoo ma aha, insha allah waxaynu arki doonaa markaynu baranayno waxa loo yaqaano jointiska. Haddaba sawirkan haddaynu u nimaano, isagana macne cusub ayuu ina siinayaa oo ku saabsan extension iyo flexion. Sawirkii ugu horeeyey waxaan idinku iri qayb ka mid a jidhkaaga haddii xagga hore loo bixiyo waxaa loo yaqaanaa flexion, qayb ka mid a jidhkaaga haddii xagga dambe loo bixiyo waxaa loo yaqaanaa extension. Laakiin qayb ka mid a jidhkaaga oo qalloocsan haddii xagga dambe loo bixiyo sida lugtii hadda aan arkaynay oo kale, taa oo kale flexion baa la dhigay, waa exception bay ahayd marka, waa laga soo reebayaa. Haddana weli waxaynu arkaynaa waxa loo yaqaano extension iyo flexion.
gacanta sidaad ogsoontihiinba markay toosan tahay waa sidan. Markay toosan tahay sida ay u toosan tahay waxaa loo yaqaanaa extension, laakiin sawirkan kama hadlayo, laakiin maskaxdiina ku darsada. Laakiin gacantii oo saa u toosan ayaa xagga hoose loo qulluuciyey, waa ka wada aragtaan, maxaa la dhihi, flexion baa la dhihi. Haddii la toosiyo ama haddii xagga sare in yar loo qulluuciyo laba ku jeeraba, waxaa la siinayaa extension ayaa la siinayaa. Waa la fahmay baan filayaa. Weli waxaynu ku gudi jirnaa waxa loo yaqaano flexion iyo extension. Sida marka hore baan idinku soo macneeyey, flexion waxaa loo yaqaanaa isku soo laabid ama qulluucin, sidaad doontaba u fasiro. Oo haddii aad soo qulluucisid ama haddii aad isku soo laabtid waxaa loo yaqaanaa flexion baa loo yaqaanaa. Haddii sida normalkeedii haddaad ku celisid waxaa loo yaqaanaa extension baa loo yaqaanaa. Sawirkan wax kale idinku maanan soo qaadin, in yaroo cusubbu halkan ku darayaa. Wuxuu ku leeyahay flexionka iyo extensionka ee faraha ka dhacdhacaya buu ku leeyahay isgoyska loo yaqaano metacarbophalangeal joint, iyo sidoo kale isgoyska loo yaqaano interphalangeal jointska ayay ka dhacayaan dhaqaaqaa. Haddaba metacarbophalangeal joint maxaa loo yaqaanaa? Waa intan waka, waa halkan metacarbophalangeal joint. Interphalangeal jointskan waxaa loo yaqaanaa waa meelahan. Intaan muhiim inoo maaha, insha allah waxaynu ku arkaynaa jointyada haddii alle inoo ogolaado inaan wax ka qorno jointiga. Allahu mustacaan, waxaynu gudagelaynaa markaa waxa loo yaqaano opposition iyo reposition. Inverse bay isku yihiin, lead bay isku yihiin labadan eray. Sidoo kale extension iyo flexion naftarkoodii lead bay isku ahaayeen. Opposition waxaa loo yaqaanaa gacantaadii, suulkaadii markii la eego dhinaca lateralka ayuu ku yaalaa. Lateralku wuxuu yahay, casharkeeni hore ayaan kusoo baranay baan filayaa, fartanna dhinaca medially bay xigtaa oo dhinaca gudaha ayay xigtaa. Ama si kale haddaynu u dhigno, cidhif bay ku taalaa, suulkana cidhif buu ku yaalaa. Haddaba farta loo yaqaano faryarayda iyo suulka markii la barbar dhigo opposite bay isku yihiin, lid bay isku yihiin, mid kastaba cirf bay ku kala taalaa. Haddaba labadoodii haddii aad isku qabatid waxaa loo yaqaanaa waa opposition, waa kuwii lidka isku ahaabay la dhigan tahay. Haddii aad kala qaadid oo normalkeedii aad ku celisidna maxay la dhigan tahay? Reposition, yacni booskoodii bay ku laabteen bay la dhigan tahay. Sawirkan wax kale idinku maana soo qaadin, yacni inaan ku kala fahno unbaan u soo qaaday xaggee loo yaqaan haddii lagu dhaho carbo metacarbo joint. Wakaa marka carbo metacarbo joint waa halkan marka. Allahu mustacaan, waxaynu arkaynaa marka iyadana sidoo kale wax loo yaqaano subnation iyo bronation. Subnation maxaa loo yaqaanaa? Halkan waa calaacashaadii sare, waa meeshii aad cuntada aad ku qaadaysay markaad cuntada aad doonaysid inaad cuntid. Waa kuwa farihii, waa dhinacii cuntada lagu qabsanayay, kadibna afka lagu ridayay weeye. Haddaba calaacasha waxaa loo yaqaanaa subnation. Haddii calaacasha aad hoos u furriso oo aad hoos aad u gedisid waxaa loo yaqaanaa bronation, yacni xagga sare waxaa loo yaqaanaa bronation baa loo yaqaanaa. Si yaro fudud oo aadan ku kala wareerin, halkan waxaa ku jirta up. Up waa xagga sare bay la dhigan tahay. Xagga sare hadday la dhigan tahayn waa dhinaca calaacasha ayaa laga wadaa sub, yacni up ayaan ka wadaa. Haddaba subnation up baa ku jirta. Uptan waxay ka turjumaysaa in calaacashadii kor ay u jiido, bronation waa calaacashii xagga hoose u jiidaa bay la dhigan tahay. Sawiradana wax kale idinku maanan soo qaadin. Haddii aad doonaysaan inaad fahantaan waxa loo yaqaano radio ulnar joint, waa xagga haddii lagu dhaho waa halkan. Radiuskii iyo ulnahii meesha ay iska qabsadaan ayaa waxaa loo yaqaanaa radio ulnar joint.
الله المستعان. وحلو يقانو اينو حلكم كفهمين مالكا abduction يو addiction. abduction يو addiction سدا اوغو فوت حاولي كسوقات هلكن وغريغينا مشن وغريغينا كسوقات غري سدا لو سوون غران ماي هلكن وحال كسوقادا غري كله غريغان كله ماركا درسباتي غري كلانا هلكن انو غديك اديكا غريغينا وكان لابد ادف روحيين كتيرا لابو غري او ادرستين labadan guri wada isku dhagan tihiin oo hal dayr ama hal gidaar ayaad wada isticmaalaysaan sidaas la mid ah midkan hal gidaar mid wada isticmaalaysaan yaani hal dayr ayaad wada leedihiin maadaama isku dhagan tihiin yaani waxaan ka wada markaa adiga bartilmaameed ayaad tahay waxa lagu xil ku dhaw oo kugu dhagan waxa loo yaqaan adduction at تنان كوضايا addiction بلو يقانا وحلو حيكو ديك هادو بقرية دي او اد حالك الدير كا اد وذو ذهاجي سين واليس فهمي واي كدمنا وحال يري عن كالقان دير كان او حافدة حافدة ان الدير قار هيا لطو حافدة ان الدير قار هيا لطاليري سمركا الشخص والبا اما قري والبا وياشو دير حلو بهنا إلا دركو ولا كلا دركة يا مركا كدمنا غير كان هالكنا يدقين غير كان كلانا هالكنا يدقين سوري أذيك أنا ماشي هذي بدقين تاعي هادو ما كان فوقاتين مسوا دسكو سودواتين طبعا وحان في ليا واد كلا فوقاتين هادو بعد دي لك كلا فوقاتين وحلو يقانا abduction أيا لو يقانا هادو وحان كوضا maasha guriyal kuma baranaynaa ee fahanku baan ku soo dhawayney hadaba haday inuu nimaano gacanteeni waxaad ka soo qaadaa midan inay tahay bartilmaameed sida gurigiini oo kale adifiyadana waxa ka xiga faro faraha haddii mar lagu dhajiyo oo xaggeedi loo wado waka sida aad aragtaanba fartan hadda waa la soo qulluciyay xagga halkana lagu dhajiyo haddii lagu dhajiyo waxa la dhigan tahay addiction waa la isku daray waa la isku qabtay bay la dhigan tahay waka tanna waa la isku dhigayso haddaba hadii haddana aad kala fogeysid oo marka roo isku dhignaayeen kala qaad hadii aad kala qaadid maxa la dhigan tahay waad kala fogeysid oo maxa la dhigan tahay marka addiction bay la dhigan tahay wal fahmi baan filayaa sawirkan wax kale ma sheegayo addiction tii umba marna maxa la raaciyay lateral marna medial bala raaci medial iyo lateral casharadeena hore ayaan ku soo barnay haddana si aan u fahanno sawirkan ayaan u soo qaatay midalan oo kale faryariida waa kala aragtaan medial hortu waxaa la dhahaa qaybta xagga jidka xigta ayaa medial la dhahaa shantan farood yaani afarta farood iyo suurkoodi midaba medialka xigta midaba xagga jidka xigta waxaa xagga jidka xigta faryarada sidoo kale maxaa ku xiga farta kale midda frantiga midda kale ilaa suulka laga gaaro haddaba waxaa la isbarbar dhigayaa marka kuwa dhinaca medialka xiga iyo ku sidoo kale kuwa dhinaca lateralka xiga midalan oo kale fartan farta dhexe ah ayaa mar waxaa loo qulluuciyay dhinaca iyo medialka oo wax la dhigan tahay middan aad aragtaan sorry haddaad aragtaan middan aad aragtaan ayaa dhinacan loo qulluuciyay marna waxaa loo qulluuciyay dhinacan ba loo qulluuciyay midda dhinacan loo qulluuciyay waxa la dhigan tahay xagga jidka ayaa loo qulluuciyay somo midda oo kale waxaa loo yaqaanaa medial abduction baa loo yaqaanaa abduction wax kale ma aha ilaan marka hore fartan ayay u dhaweysoo ma garanaysid laakiin haddii laga durkiyo dhinacan loo kaxeeyo ilaan marka hore diris bay ahayeen haddii aad u kaxaysid dhinacan tanna booska ina iska taagnaato waxay la dhigan tahay waad kala fogeysid sidaa awgeedba abduction loosi haddii haddana fartan dhinacan aad u qulluucisid maxay la dhigan tahay waa dhinaca meel medialka ka fog ayaad u qulluucisay bay la dhigan tahay oo ay la dhigan tahay lateral
lateral waayo dhinacan oo dhan lateral loo yaqaanaa. sida awgeed abduction baa la raaciyay. abduction sababta loo raaciyay maxay tahay? ilaan fartan fartan bay u dhaweyso, waa laga durki, dhinacan baa loo turki. sida awgeed baa abduction loo siiyay. waa la fahmay baan filayaa. اللهم المستعان. abduction iyo adduction ayaa aad iyo aad lagu fahansiinayaa. suulkan iyo fartan markii hore daris bay ahaayeen way isku dhawaayeen sida midan aad aragtaan, laakiin waa la kala fogeeyey. haddii la kala fogeeyey waxaa loo yaqaanaa abduction. haddii normalkeeda laga dhigo ama la isku dhejiyo waxaa loo yaqaanaa adduction. erayga ad filiya ad mar walbaba adduction waxaa ku jira ad baa ku jira. ad maxay la dhigan tahay? kudar bay la dhigan tahay. labadii farood oo kala fogaa umbata isku soo dhaweynaysa. sida awgeedba adduction maxaa ku jira? ad ayaa ku jirta. ad maxay la dhigan tahay? marka waa kudar bay la dhigan tahay. okay, sidoo kale haddana extension iyo waxaynu fahmaynaa flexion waa mar kale ayaa lagu socday, micno gaara ayay wadataa. marka waxay la dhigan tahay flexion-ta haddaan ku horeeyo, suulkii wuu qulucsan yahay oo wuxuu ku dhejisan yahay calaacasha, marka oo kale waa la qulucyay. soo maragtaan flexion baa la dhihi. haddii aada toosisid oo sida normalkiisi ah haddii aada ku celisid waxaa loo yaqaanaa extension baa loo yaqaanaa. allahuma mustacaan. halkan waxaynu ku baranaynaa ereyo aan soo aragnay iyo kuwo aanan soo arkin. haddii halkan aan kaga bilaabo bal ila fiiriya mathalan oo kale gacmaheena sida normalka wa ka wada aragtaan. sidoo kale gacmihii oo la kala fogeeyeen wada aragtaan. mathalan oo kale sida normalka ah waxaa loo yaqaanaa adduction baa loo yaqaanaa. haddii laakiin gacantii sida normalka ahayd ma ahay kor haddii loo qaado maxay la dhigan tahay? ilaan dhinaca medialka dhinaca jidka ayaad ka fogeysay. sida awgeed maxaa la siinayaa? abduction. waad ka fogeysay bay la dhigan tahay. haddii dhinaca jidka aada usoo kaxaysidna maxaa loo yaqaanaa? adduction ayaa loo yaqaanaa. waa la fahmay baan filayaa. dhinaca lugaha haddaynu u nimaano waxaad aragtaan lugta sida normalka ah waxa weeye waa adduction ama dhinaca jidka dhex bartimaha ayay u dhowdahay. haddii laga fogeeyo dhinaca bartimaha oo yacni dhinaca jidka xaggiisii ah waxay la dhigan tahay abduction. allahuma mustacaan. waxaynu halkan ku arkaynaa marka waxa loo yaqaano lateral rotation. lateral rotation wax kale ma aha, falaadhan waa ka wada aragtaan, waa gacantaada sidan bay usoo wareeginaysaa bay la dhigan tahay. sidaa oo kale haddaad u wareejisid waxaa loo yaqaanaa dhinaca lateralka ayaad u wareejinaysaa. haddaba lateralka yaynan micno cusub idinku noqonin. lateralka waxaa weeye ilaan dhinaca bodiga dhinaca jidka ayaa medial la dhihi jiray soo ma, laakiin markaad sidan aada u wareejisid waxay la dhigan tahay medialnimadii waa laga fogaanayaa. haddana haddii aad dhinaca aada usoo wareejisid oo suulka mar halkan aada usoo wareejisid saa usoo wareejisid gacantii maxay la dhigan tahay gudaha ayaad u wareejinaysaa soo ma, shayga haddii gudaha loo wareejinayo waxaa loo yaqaanaa medial rotation baa loo yaqaanaa. sidaasi la mid ah lateral rotation dhinaca lugaha hadday u nimaano fiiri dhinaca banaanka ayaad u bixinaysaa lugta saasaad usoo wareejinaysaa. marka saasaad usoo wareejinaysaa mathalan oo kale waka sidan baa dhihi marka banaankaad usoo wareejisay soo maaragta. marka oo kale maxaa la dhihi marka lateral rotation. medial rotation waa maxay? waka gudahaad u wareejin gudahaad gelin waka ta midaa oo kale waxaa loo yaqaanaa medial rotation. allahuma mustacaan. circumduction. circumduction maxaa laga wadaa? haddii aan dhawaaqa aan khaldo waad iska sixi kartaan insha allah. circumduction baan yiri aniga. haddaba circumduction wax kale ma ah, waa circle marka wareeg inaad samaysid, circular movements waka isagaa baynoo sheegay. marka wareeg baad samayn wareeg, laakiin sidee loo sameynayaa? waka gudahaad u wareejinaysaa waka sidaan aad usoo wareejin, waayo lugtii waa tan. kadibna
سلام بادي ساسا تسوري دي مركا سيركم داكشن واسدا الله مستحان وحنبرني دي مركا وحلو يقانا دورسي فليكشن ايو بلانتر فليكشن دورسي فليكشن وحاوي لقطة هذا مركا ينور مركا تحاي ودنا عسرنا ونورمال يهي وصدا عادي قادة التالي انتي وحلو يقانا دورسي فليكشن ودنا على لقطة ايا حق السرين لكن فرها أياد كو تاكساتي يعني فريه باد كو استاكتي حال كان أودان ولكي باد كاقاتي مركا أوكالي حق الدنب أودان محلو يقانا بلانتر فلاكشن أيالو يقانا وإن تخوصي بلانتر فلاكشن بالدي هادي سيدا يدي أحادي أياد كدكتيت وعكت أودان ما يسترن هادي أياد كوكا أياد دكتيت محلو يقانا دورسي فلاكشن بالو يقانا ويعني يو حق السرين لغا ترجميو هادي لكن فرها كل بيدون عددك استعتيد وحق الدمبوردان وأطلولك كسو قاديد وحلو يقانا بلاندر فلاكشن هذا به وحينو أركينا إيادة نصيبه كله inversion يو inversion inversion إن بعد أركتان سو ماركتان قدها أيا لو قلوعي لوكتي أصدان أيهيد نورمال كيدي أيا قدها لو قلوعي قدها لو قلوعي إن بعد أركتان ماركا قدها inversion قدها لو قلوعي هادي دينا حبانانك لو قلو عيو وحالو يقانا يدنا إيفاريشن بلو يقانا إي إكستار ماربس كده بانانك لو قلو عيو هادو بصور كانو حاينوكو برانينا وحلو يقانا lateral bending يوسيدو كلا وحلو يقانا rotation of head and neck يوسيدو كلا وحلو يقانا rotation of upper trunk neck and head هادو بل lateral bending وحلو وضا دحلا قفك هذه دينا أقول قلوا عيو يعني سيدا هذه أقف مركو تاني هاي ميديالي بو تاني هاي أما سيدي توسنيت بو تاني هاي لكن هذا دينا عزقو قلوا عيو محال لي مركا lateral bending هاي قفكي مدحي سأيو قورتي سأيو ريجي محالا دي كانت مركا rotation of head and neck قفكي دحلا أما واحلو يقان ترانك وامحي مركي لغا ريبو الدمها يو مضحا يو قورت مركي لغا ريبو انت دحلو اوضان ايا ترانك لو يقانا سيدا اوغد انت ترانك اغا انت سره ايا نقلو عي سالو وريج لما قلو عني روتيشن بلغو سمعي يو سيدو كالي قورتي يو مضحي اسلا صعبا يا سالو وريج مركا اوكالا و روتيشن of upper trunk neck and head ايا لو يقانا haddaba waxaan halkan ku barnaynaa wax loo yaqaan elevation iyo depression waa lid biskuit elevation waxa weeye in yaani labadaadi garab aad kor u qaadid hadii kor aad u qaadid maxalad gaande qorta gudaha ay galisa sida ugu wada aragtaan qorti way gaabatay midaw kale waxa loo yaqaan elevation baa loo yaqaan haddaba hadii labadaadi garab aad xag hoos aad u dhigtid qorti ba dheeraneysa yaani qorti qortaadu ba soo baxaysa kadibna waxa la dhigay marka depression ba laga wadaa depression waxa weey marka waa hoos u ridid tuway sida saxda ah oo laga wado labadaadi garab ayaad hoos u dhigtay elevation waxa weey waa kor u qaadid sheega marka dalacadid ayaad elevation baad u isticmaalaysaa soo labadaadi garab baad kor u dalacday yaani kor baad u qaaday kadibna waxa la leeyahay marka elevation الله مستعان هل كان وحين كبرنينا مركا وحلو يقانا protrusion يو retrusion protrusion وحاوي قد كاقا وباد حق غوري قدو بحسي حق غوري مركا دو بحسيت محلو يقانا protrusion حدي حق دنب قدو بحسين محلو يقانا اما صدا نور مركا احداد كو قلسيت محلو يقانا retrusion بلو يقانا هدو واقا وعد عرطان لفتي لو يقانا اسكابولي يو كلافيكالكا iyo garabkeedu isla socda un baa xag hore loo bixiyay ruuxana garabkiisu xag hore u bixiyay marka oo kale maxaa loo yaqaan protraction hadis xag dambe u bixiyo ama sida normalka hadduu ku celiyaba waxaa loo yaqaan marka retraction hadba halkan ayaan ku joojinayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh